بابا السلام عليكم. عليكم السلام. مالك سي؟ اومو كو زفروا با هيا ما ربط ان انك غاشا متو روبك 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 ولا الله كيس درسي ما انكم هاد علياس ولا عليه هو قر الله كو ويرو ما شاء الله. اوكي صدقنا بهيو ابو خير وليو صدقنا بهيو ابو خير وليو كفتاني تتيارا بقول كاتريسان ليبا وكريسان كفتاني تتيارا بقول كاتريسان ليبا وكريسان damaantiin iyo intii maanta ee sagarati in dadkan barakacayaasha ay walaalashay iyo wal caawinaad ee sidersiyan had bartan hada may taaganay deegaanka la magacaabo ama tuulada la magacaabo qaamqaam ee bulshada hada meel fadhiid isan aragoytan ama qalqigan dhan meel roo isan aragoytan deeqdi isan sidirtan iyo la dersiyo hada ilaahay karaan nagado mas'uuliyadi adag isan sidibten iyo meel ka taxdiro in si ilaahay raali ka ay dadkan gacantii oo deerto hada ilaahay karaan nagado insha Allah ta'ala meeshan meel ka siyo ee bacyo meel ka siyo shandarro meel siyo ee oomo marka insha Allahu ta'ala isan ilaahay ajar Allah siin ka siyo umada meel ka dhibaateysanto ee wixii hadda meesh roog iyo walaalaha wal hadda is anfacow ma aha bulsho badan oo baahana ee deegaansho iyo aragoon ka nabad gaban ayaa si iyo aragoon qofal deegaansho saareen marka meelan baahan yahay insha Allahu ta'ala dadaalkan in la malaabtan hadii ilaahay raali ka nagaado bulshada meeshan ku koobanto ama meelan roogto ee deeqdi isan sindirtagna hadda waa kan si qurux badan la siyo ee may ogaadaseena wali ka dambe bay hadii video aan siin sidoo dadkan dadaal badan u muujiya dad hadda waxa la sadiri wal antaraw ma aha laakiin saas ay tahay in ilaahay ka mahadiyo oo ku shukriyo aan ay amaan ka hayna dadkii sadiran oo isin kamid ee walaalayna nuurto dheen salaamane ee tuuma salaamane dheen marka insha Allah ta'ala intii oo walaal ee meeshan macnaha ee garab ku weel dhati ama ina deeqdan walaalasha deersiyan dadaal soo muujiyan qof walba meel roog iyo insha Allah salaamane hadii ilaahay karaal nagado qof walba meel uu soo roog iyo maqaam isku fadhiya la ka amaane dadkan walaalihiin way deegaansho ku soo barakeen ay maqanye isin ilaahay maqanye ay maqanye isin dadaalkan lama laaba dadkan ina ma iska dayaasana insha Allah meeshan in badan isin ka haytan inta biyoosho oo macna min moosho biyo ka jira marka si salaama insha Allah ta'ala aragoytan sida bacyaha iyo markan ay ooyinkii oo amada la siiyo hadii ilaahay raali ka nagado qeyr badan si rajee insha Allah ta'ala dadaalkan lama laaba dadaal badan muujiya qof walba raw ina dadje deegaansho walan qabadon halka dayadan dadkan tuuma iyo walaalayna nuurto insha Allah ta'ala aada sin amaane iyo inta kale oo meel roogto oo arintan maash aqtiyo qiimo badan kala to aakhir iyo dunida la shaqeysado qofka hadii dhimido hadii banaan ku roogo wali wanaag ee dunida sun ka tagi umbamayn ay baxsi marka insha Allah ta'ala ilaahay meela inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imam al-mubin wa walbu isin suubitan meel sin ku qoray kutub maalanta iyo mal qiyaamaha oo banaan kala sujoojo doonana insha Allah dadki banaama qiyaamaha ka ciitoban alla misin ka dhigo dadkin i deegaankin i bulshada isin ka sajeedan in istaaga insha Allah wa billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi.